Games Network. شركتنا عاد عليك جروب دلك أي دلك كينا وحرق جدا ما يستران قروحنا اللودة صباح وانا اكسان دمان تيم بكسو دوادة واركا صباح اذا عدى كل مية قد بدا ساكا ادمغل الدونتان نواحا كاميدا داقا حان حالي لغو جري ازغوز كصوبية مقدشة ايا وداد او لغا دريم ايا عريري اللي بان كتر سنقولها شعب كاور شيغا اللو باهن يهين اي دولاد سيكور دي سعيد مدى ايجين اي سمقالة بيداب اي قبل كباي musharaxiinta koonfur galbeed iyo xildhibaanada maamulkaasi oo ka kulmay dib u dhac mar kale ku yimid doorashada saraakiil oo horkacay amaan dowlaha ciidanka xoogga dalka oo howlgal ka dhana al shabaab ka wada deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan hoggaamiyaha sare ee jabhada Ona Leef iyo Wafdi oo hoggaaminaya oo ku wajahan magaalada jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya Mareykanka iyo Shiinaha oo ku heshiiyay inay joojiyaan canshuur ay isweydaarsadaan iyo isku dhacyo u dhaxeeya ciidamada booliis iyo dad mudaharaad ayaa ka dhacay dalka Faransiiska Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkaan u qaad. Marka la ismaqal wanaagsan waa xad taariikhdu ay ku beegantahay 2 bisha December sanadka 2018 ka warkaasi oo fidsan saaka waxa la diyaaray Xabsa Khalif Umar wa mahadsantahay Maxamed Cali Maxamed dhageystayaal ku soo dhawaada warkii aad maqashay oo intaas ka faahfaahsan dhagaxaan xalay lagu xiray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho isgoyska Soobe waxa uu ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho waxaana wadadaasi laga dareemayaa ciriiri Yunus Duran Cali ayaa warkan eegaya Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa saaka waxa lagu waabriistay iyadoo dhagaxaan badan lagu jareeyay wadada ka baxda Soobe ee dadanka booluxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir shacabkii wadayaasha gawaarida ayaa cabasho ka muujiyay arinta ay sameeyeen ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya ee ku sugan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho mid ka mid ah darawalada isticmaala wadadaas oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Ismaan ayaa ka wareysanay saaka sida ay tahay xaalka isgoyska Soobe isku soo baxay saaka waxaan ku wareysanay oo aragnay onaneyna soo saaray aan wariin dhiga soo saaray oo kurtagay laamiga soo baxay markii aad ka timaado dhinacaan ee lambar 4 meeshii laga leexan jiray taalada lagu qoray 14 October ayaa waxaa lagu gooyay meesh markii laga bilaabo dhagaxa lagu gooyay shii dhagaxyada lagu goon jiray wadooyinka magaalada Muqdisho qaar markii la xiraayo marka dhagaxa markii lagu gooyay taas ayaa lagu eendaa markii aad rabtay inaad la leexato tusaale isgoyska soo baxay lixan meeyay jiidadka yaryar ee looga soo leexday intaan la gaarin isgoyska Banaadir aad ka soo leexanay ama isgoyska Banaadir aad ugu soo leexanay markaas aad toos ugu leexanay Soobe kuma kale leexan kartid markii aad ka timaad lambar 4 Soobe meeshii 4 ee taalada 14 October lama leexan kartid mana la qaano sababta ay waxa soo way in dhagaxaas lagu ragacay lagu gooyo isgoyska Soobe ayaa kamid ah isgoysyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaana la ogeyn waxa sababay xirnaashaha isgoyska saakay Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dawladda ay sii kordhiso ciidamada ay geeyso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Farxan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya iyadoo labadii maalin ee la soo dhaafay dawladda Soomaaliya ay geysay ciidamo booliis ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kuwaas oo tiradoodu gaareysa 200 askari isla markaana khilaaf ku dhax abuurtay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay u baahan tahay ciidamo fara badan oo gaaraya 500 askari isla markaana ciidamada dawladda ay geysay ay ku yaryihiin sugitaanka amaanka magaalada Baydhabo sidoo kale xildhibaanka waxa uu sheegay in al shabaab ay ku soo dhawaadeen tuulooyinka u dhow magaalada Baydhabo si ay qalqal u geliyaan doorashada ka dhici rabta magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay mid kale ciidamada la sheegay waa la geeyay leeyahay
ciidamada Soomaaliya ku tirsan tahay ciidamada tagay Itoobiyaana ma aha Baatiyaana ma aha Yuhuudna ma aha waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa booliska Soomaaliyeed oo waxaana soo codsaday xukuumadda meesha ka jirtaa soo codsatay markaana waxay hoos tagayaan oo maamulaya maamulka meesha ka jira maamulaya oo amniga ayaga iskale marka dadka yacni nabad diidka oo alaada jacal oo baraha bulshada iyo muxuu ah Facebook-yada ka hadlo oo dhahaya dhibba meesha ka jira ka jira bay dhawaan hadda ka imaaday ciidamada way u baahan tahay ciidamada la geeyay way oo ku aqoon tahay kuwa maawada ka baran in la geeyo oo amniga la soo intay doorashada ka dhacayso oo shabaab afarta koomo soo fadhiistay ana kaaga warama doorasho dhici doonta ciidamada booliska waxay u saaran yihiin amniga gudaha inay sugaan haddii 100 ciidan la geeyeen amniga bay sugaan wax dhibaato ma laha ciidanka meesha tagana taliyayaasha meesha joogay ka amar qaadanayaan waxayna ay ugu dirin ma qaban karaan nidaamka dowliga ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 19ka bisha aan ku guda jirnay December dhanka kalena wararka naga soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada maamulkaasi inay ka kulmayaan dib u dhac marka la ku yimid doorashada lagu wado in lagu doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Saraakiil uu horkacayo amandulaha ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan sida warkan uu ku soo diray wariyaha gobolka Hiiraan Cabdul Qadir Umar Ibrahim amandulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militaryga qeybtooda gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Maxaase gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyay ciidamada ku sugan degmadaasi ciidamada ayuu ku amray amandulaha in ay laba jibaaraan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab Abanduulaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada muujiyaan adadeeg iyo sidoo kale karti subaxnimadan waxaa degmada Maxaas ka soconaya howlgallo ciidamada ay wadaan waxaana howlgallada intooda badan ay ka soconayaan deegaanada ku hareereysan degmada wajeedka howlgalkan ayaana ah mid lagu xaqiijinayo amniga guud Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar weeraro culus ka geystay degmada Maxaas iyadoona deegaanada ku dhow deegaanadaasi sidoo kalena hore ay ugu dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor uu madaxweynaha Shirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ka qayb galay shir ay ku yeesheen gudaha Baladweyn wufdi xeer safiiraha isla markaasina uu halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in garab laga siiyo amniga deegaanada Shirshabeelle Cabdiwaadir Cumar Ibraahim Radio Kulmiye Baladweyne wufdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha ururka jabhada ONLF ayaa maanta waxaa lagu wadaa muddo sanooyin ah kadib inuu tago magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya subaxnimadan magaalada Jigjiga waxaa xiran goobaha ganacsiga iyadoo madaxda Soomaalida iyo shacabka ay isku diyaarinayaan soo dhaweynta wufdiga saakila filayo inay soo gaaraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga oo uu horkacayo gudoomiyaha ONLF Admiral Maxamed Cumar Cismaan gudoomiyaha ONLF Admiral Maxamed Cumar ayaa shalay yimid magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya isagoo halkaasii kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in halgankooda si nabadgelyo ah ay ku sii wadi doonaan isla markaasna uu ku rajayn yahay in shacabka ay nabad ka shaqeyn doonaan warka dibadda hadii aynu u galno Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ka heshiiyay inay joojiyaan canshuuraha ay iswaydaarsanayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa ku heshiiyay inay joojiyaan canshuuraha cusub ee ganacsiga muddo 9 maalmood ah si ay wadahadaladooda u sii socdaan sidaasna waxa warbaahinta u sheegay mas'uuliyiin Mareykanka labada nin ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Buenos Aires oo ka socdo shirka dawladaha ugu dhaqaalaha badan ee dunida ee G20 loo soo gaabiyo waana wada hadaladii ugu horeeyay tan iyo markii dagaalka ganacsi ee u dhaxeeya dawladda Mareykanka iyo Shiinaha uu bilowday horantii sanadkan Shiinaha ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inay isku fahmeen in aan canshuur dheeri ah lagu soo rogin wixii ka dambeeya kooda bisha Janaayo ee sanadka soo socda shirka G20 ayaa madaxda ka qaybgalaysa waxa ay muujinayaan walaacooda ku aadan kala qaybsanaanta ganacsi ugu dambeyntiina isku dhac u dhaxeeya ciidamada booliska iyo dad mudaaharaadaya ayaa wax ka dhacay dalka Faransiiska dad mudaaharaadaya ayaa isku dhaharay taalada ku taala bartamaha magaalada caasimadda oo ah dalka Faransiiska ee Paris
kuwaasi oo qayb ka ah banaanbaxyo socday dabayaaqada isbuucii saddexaad booliska ayaa dadka waxa ay u isticmaaliyeen gaaska dadka ka ilmeysiya iyo biyaha culus ee tubooyinka laga tuuro mudaharaadayaashuna waxa ay soo xirteen wajiga waxaana bilaabeen inay booliska iska caabiyaan dhismooyinkan ay guban ugu yaraan 110 qof ayaa dhaawacmay 17 kamid ahna waa askarta booliska ka tirsan sidoo kalena 207 qof ayaa la xiray dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay ka caraysan yihiin qiimaha shidaalka oo qaaliyoobay kadib markii dawladda canshuur dheeri ah ay ku soo rogtay madaxweyne Macron ayaa sheegay in siyaasadihiisa shidaalka ay doonayaan in ay ka hortagaan cimilada sii kululaanaysa ee adduunka madaxweynaha oo dalka ka maqan ayaa dadka ugu baaqay inay mudaaharaadka joojiyaan waxa uuna sheegay inay la kulmi doonaan laamaha amaanka marka uu wadanku ku soo laabto wadahan warka subaxa idaacadda kulmi waanaga inta aad warka ugu sheegay waxa dib kaga heli karaan radio kulmi.com sidoo kalena dhageystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysanayaan radio Wadani halka dhageystayaasheena ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduudna ay naga dhageysanayaan radio Wadado dhageystayaasheena Gaalkacyo ku sugan ayaa radio hayaan toos nooga maqlaya dhageystayaasheena dalka Mareykanka ku sugan ayaa kala FM toos nooga dhageysanaya aalada tabinta toos Sky Life stream ka waad naga maqashaan mar walba Facebook page live na horkan waad ka dhageysanaysaan subax wanaagsan man Allah KNN KNN Call me a news network.